16 sirado wiilku jecel yahay in qoftiisa ay sameeyso qaar ka mid ah kuwani waxay ku dareemaan kalsooni dheeri ah. Waa waxyaabo ku saleysan xaqiiq iyo dareen. Kaliya waxaad ogaataa qofta sameysa 16 arrimood ay jeclaan doonaan qofkaas xiriirka kala dhexeeya. Yaan hadal kugu daalin. Let's go! Number 1. Selfie inay wada galaan. Selfie qofkaaga inaad la gasho xasuus ahaan aad u dhigataan waa mid sii kordhin karta jacaylkiina iyo kalsoonidiina. Number 2. Midda siisa dareen kalgacal ku dheehan tahay. Waad fahmi kartaa dareenka kalgacalku si habsami leh ula joog xishmee oo soo dhaweeyso markasta uu rabo inuu kaa fogaado. Markuu khilaaf yimaado, xaliyaa si deggan adigoo muujinaya dareenka aad u hayso inuu kugu sii weynaanayo. Kaliya dhabti way u baahan yihiin. Number 3. Mida markasta dhibta isaga fowdo iyo kaftan oo kaliya ka dhexeeya. Mid ayaa waayadan dambe la ogaaday oo tilmaamaysa gabadha ula kaftanta qofkeeda. Dhibtana maalin kasta kaftankeeda aan laga xanaaqayn ay sababi karto in si saa'id ku sii jeclaado. Waa xaqiiqooyin la hubiyey. Qofkaas waxa uu rabi doonaa kaftankaaga iyo dhibkaaga. Markasta oo aad ka maqan tahay, wayna ku xiisi doonaani. Waxaanu u baahan doonaa inuu iskaga soo xiriiriyo waqtina kula qaato adiga. Number 4. Markasta inay u sheegto waxa uu isagu yahay, yacni adiga halka uu ku joogo, saaxiib miyuu ku yahay, mise jacaylkaaga dhabta ah weeyaan. Runtii tani waxay keentaa in adigu ku jeclaado. Tusaale, wiilkaad isla socotaan, soo isagu wuxuu inta badan kugula dhaqmaa sidii saaxiib oo kale, adigana waxaad u sheegtay inuu yahay jacaylkaaga. Sidoo kale, in adigu kuu yahay qof aadan ka ahaan karayn ma kula tahayna sidaas u sii ahaan doono. Mid waa macquul, qalbi dhagax leh, kaasoo kale waa macquul. Number 5. Gabadhaan ka caajisayn raadintiisa iyo danayntiisa joogtada. Wiilka haddii gabadhiisu soo raadin weysa muddo islamarkii, waxa uu dareemaa inaan loo baahnayn. Waxaana adkaan doontaa in dib loo fahansiiyo, waayo wax kasta oo aad dhahdaa marmarsi ayuu ka keeni karaa. Marka aad mar walba danayso, gacantiisana aadan si fudud ku daynayn. Dabcan, gacantaadana si fudud uma dayn doono. Wuxuu rabi doonaa inaad sidaa u sii ahaan doontid. Number 6. Qofta kula hadasha hadal gaaban oo ay ku jirto ammaan iyo danayn. Raggu aad bay u jecel yihiin ammaanta. Maahan mid adiga waad qurux badan tahay, sidaas ayaa tahay, jirkaagu wuu diyaarsan yahay. Maya waxyaabahaas maahan inaad ku ammaanto dadaal uu sameeyey. Inaad u sheegto ama aad ku ammaanto sida waalidaad u jeclaatay, xitaa hadduusan ku jeclayn adiga, waxay tahay in adigu kaa arki doono in badan inaad kalsooni qabto. Hoos inaad ugu hadasho waa ixtiraam aad ixtiraamaysid isaga. Afdheernimada iyo hadalka waaweyn ee kor loogu hadlo waaba lagu caajisaa. 7. Midda siisa mudnaanta uu leeyahay oo uu sheegtaa ama tustaa inuu la mid ahayn dadka kale ee isagaas aagiisa. Waa in qofkaasi kuu yahay mid aadan marna ka ahaan karayn adiga. Waxay qurxisaa qalbigiisa, waxayna u dejisaa jawiga. Xaqiiq waxa ah in badani kugu kalsoonaan doona. Number 8. Qofta subaxa horey wacda kuna dhahda subax wanaagsan, sidee tahay, iyo waxay la mid ah. Waa inaad ogaataa raggu aad bay u jeclaystaan markay kala kulmaan lamaantooda danayn iyo ka fikrid, iyo in la tuso xishmeyn weyn. Dhab ahaantii tani wuxuu ku dareemaa kalsooni, wayna farxad gelisaa. Number 9. Caawiyihiisa qaaska. Midagow, wiil hadduu haysto qof caawiya markasta, dib iyo deef garab istaagan, runtii weligiis ma ilaawo. Marmarka qaar qalbiyadeenna waxaa soo mara dad runtii aadan awoodin inaadba ka saarto wax kasta oo samayso, yacni saameyn weyn ayay ku yeeshee nolosheenna. Waa kuwa adiga ku ahaan doona wax kasta, wayna adag tahay inaad ilaawdo. Waa sidaas oo kale, caawi waqti walba. Maxay Soomaalidu u dhahaan anigu ma nin baan caabinaya? Run ahaantii commentis badan ayaan ku arkay, lamaanahaaga inaad caawiso waxay kordhisaa kalsoonida iyo garab istaaga. Xaqiiq way jeclaystaan. 10. Mid ka fikirta qorsheysana noloshooda.
يعني waxaan kala jeedaa lamaankaaga oo aad dhaxdo si wada jir ayaan sidaas u sameyn doonaa arimahiina oo tusto inaad si weyn uga fikiraysid aadna qorsheynaysid wax walba iyaduna waxay kor u qaadaa rabitaanka uu ku rabo adiga waxay kordhin doontaa jacaylka uu kuu hayo mararka qaar weydii su-aashan oo kale weli ma ka fikirtay guurkeena kadib waxyaabaha aan samayn lahayn 11 gabadha markastaa u quruxsan isaga markastaa uu doonayo inuu kula kulmo ama uu ku arko adiga adiguna aad si qurxoon u soo labisato aadna u muuqato mid qurxoon raggu way jeclaan doonaan raggu way jeclaadaan wax kasta oo qurxoon adiguna si fudud waad ku qabsan kartaa qalbigiisa hubaaluhu ku jeclaan 12 qalbi furnaanta tusaale wiilkan waad isku dhacdeen waxaad ogtahay isagu inuu yahay mid xanaaq badan adigoo qalbi furnaan muujinaya inaad la xiriirto runtii naxariis ayay dareemaan waxayna jeclaystaan in markasta sidaas aad u ahaato sow badi qalbi furnaanta 13 mid mar walba u dhoola caddaysaa isaga in badan ayaan ku soo celceliyaa dhoola caddaynta waa soo jiidasho qarsoon waxay ku siisaa qurux dabiiciya waxayna kaa dhigtaa mid romantic ah u dhoola cadday markaad aragto dhab ahaantii way jecel yihiin gabadha furfuran dhoola caddayntana ku qurxoon 14 gabadh oo keliya miyaa sabrais loo sameeyaa tani kuma qasbanid laakiin way fiicnaan lahayd inaad sabrais u samayso waayo wuxuu kor u qaadaa ka fikirka waxa uu og yahay sabraiska in rag oo keliya ay sameeyaan laakiin dumarku aysan samayn so wuxuu la yaabi doonaa ama ka fikiri doonaa qaabka aad adiga sabraiska ugu samaysay so waxa uu ogaan doonaa ama jeclaysan doonaa adiga iyo shakhsiyadaada yacni wuxuuna arki doonaa inaad wax waliba u tahay kolay qalbigiisa uu jeclaysan doonaa sabraiska haddaad u samayn karto way fiicnaan lahayd 15 gabadha kalsooni ku qabta nafteeda oo waxyaabaha qaar aan ku raacin isaga kana hadashaa waxa iyada dhibaayo daciifnimana inaysan u muujin mar walba waa inaad ogaataa in midaasi keeni karto inuu kula dhaco adiga ka hadal wax walba uu ku dhibaaya ayna adag tahay inaad samayso amase aad ka soo horjeedo fikirkaas waa mid aad isleedahay dano kuguma jiro sharaftaadana uma wanaagsana 16 subscribe garayso kanaalka haddii aad saaxiibadaada u sheer garayn karto wax badan ayay noqon lahayd laay garee muuqaalka taasi waa wax iska yar aniguna wax badan ayay tahay wax kastaa doonaysaan inaad i weydiisaan instagramkaygala soo xiriira in badan ayaan arkay riblaayadiina instagramkayga cabdiraxiim cali kaasigu dhaafa farinta ama si fudud barofeelka u gal then abouts ka dooro kadibna qaybta hoose instagramka uu saaran yahay ku dhifo si toosa waxaad u imaan doontaa instagramkayga waa intaas saaxiibayaal hab inay ku anfici doonaan insha allah intii muuqaalka xiga nabadgelyo farxad ku jira dhammaantiin.